وحبرتان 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 بروا خجارني وحبرتان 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 بروا خجارني kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee telefishinka saaxal cable tv barnaamijka waxbarashada oo ah barnaamij dabaadla ah oo todobaadkii mar aad ka daawataan shaashada tv ga saaxal cable waxaan idin la socodsiiya aniga oo ah abdirahmaan abdullah imire alaaba barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa booqashooyin aan ku tagno dugsiyada iyo goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada boosaaso anoo kaga sheekeyna taariikhda iskoolka marxaladaha kala duwan ee soo mareen iyo waxbarashada ay bixiyaan halkan aan ku sugnahay waa iskoolka xamdaan waxaan ka diyaarinay barnaamijka waxbarashada ee todobaadkan iskoolka xamdaan ayaa wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan qaybaha dugsiga hoose dhexe dugsiga sare iyo qaybta dugsiga hoose oo ah qaybta xifdinta quraanka kariimka ah bartaan bartaan barwaaxa gaarne waa horeyntii sharaxaadka bixiyay waxbarashada ay bixiyaan ustaad axmed maxamed abdullahi oo dugsiga xamdaan ka dhiga maadooyinka taariikhda iyo juqraafiga bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin waradwaan ila ala dhaalimiin aan horey horan waan soo dhaweynayaa saal cable tv ku soo dhawaada iskool xamdaan aan magacaygu waa axmed maxamed abdullahi macallinka mid macallimiinta ama barayaasha iskoolka xamdaan dhiga maadooyin kala duwan sida juqraafiga iyo historiga mar labaad iyo mar la saddexaad baan soo dhaweynayaa soo dhawaada madashan quruxda badan iyo iskoolkan aad noogu timaadeen waa iskool caama ama iskool gunweyn waqti ahaan waqtiyo dheer buu iskoolku jiray marxalado kala duwan uu soo maray iskoolka waxaa la aasaasay 2003 sanadkan 2023 difaacadda ka baxaysa waa difaacadii 2020aad difaacadii ka horreeyey ama 2020ka difaacadooda ka horreeyey sanadka kuwa jooga waa ardada maanta iskool magaranaysa magaalada magaranaysa iyo dadka xogaalka waa maday magaranaysa ugu sareeya masuuliyiinta haday noqoto qaybaha caafimaadka kala duwan iyo haday noqoto qaybaha dawladda ama xafiis kasta waxaad ku arki kartaa macallimiin ardada magaranaysa iskoolka baxday iskoolku maadooyinka arts iyo science ma kala laha waa general iskoolada kale ee magaalada boosu kala mid yahay waxyaalaha aan insha allah biidnillaahi alkariim albaari waalidiinta iyo dadka kaleba rabna inaan ogeysiino waxaa kow ka ah iskoolku insha allah biidnillaah dhowaan inuu rabno inaan ku tallaabsano tallaabooyin fiican oo ay horumarka tahay sida laababka iyo kale ama kombyuter laab ha noqoto ama chemistry ama biology laab ha noqoto insha allah biidnillaahi alkariim albaari iskoolku waqtiyada uu jiray iyo taariikhdiisana dadku gabi ahaanba way wada hayaan reer boosaaso haddana insha allah biidnillaah tallaabooyin kala duwan iyo meelo wanaagsan oo aan higsananaan way jirtaa ardada tira ahaan ahayna runtii ma yara arday tira badan weeye laakiin waan rajaynaynaa biidnillaah inay magaranaysa ardada iyo siday u tira badan yihiin tayana u yeeshaan insha allah qaar ka mid a ardayda iskoolka oo la hadlay barnaamijka waxbarashada ee tv-ga saaxal cable ayaa ka hadlay hayaanka waxbarashadooda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cawil cabsiday saciid waxaa dhigtaa iskuulka xamdaan primary and secondary school haddaan idin kaga sheekeeyo taariikh nololeedkayga ama iskuulka xilligaa bilaabay waxaa iskuulka bilaabay 2010kii kaas aa ka bilaabay iskuulka xamdaan primary and secondary school ilaa hadda ah heerkan aa soo gaaray form 4-ka ahe maanta waxaan u mahad celinayaa macalimiinta dhammaan oo naloo dadaalaya boqolkiiba boqol oo yacnii boqolkiiba labaatan intay noo dadaalahay noo dadaalaya boqolkiiba 80 annagoo aad dadaalna boqolkiiba 20 iyo wasaaradda oo mahad celinaya oo noo keentay manhaj dhammaystiran bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa sunus cabdalla sheekh axmed dhigata ka mid ah ardayda dhigata iskuulka sheekh xamdaan bin raashid ahna fasalka saddexaad ee dugsiga sare ugu horreyn waxaa u mahad celinayaa dhammaan waalidiintayda labadeeda waalid ee ila soo garab taagay intaan ka soo gaaray ilaa iyo heerkan marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda sida weyn iila garab istaagay cilmigeena iyo barashadan iyo maamulaha dugsiga sare ee xamdaan intaa kadib dugsiga sare ee xamdaan waxaan kusoo biiray 2018kii ilaa iyo hadda oo aan dhigto xifdinta qur-aanka kariimka aan ku dhameeyey iyo cilmiga kala duwan oo ilaa aan marayo jaranjaradii sare ee dugsiga sare ee fasalka saddexaad
الحمد لله رب العالمين وهم هذا دمان تيد وسقنا تيد دمان والدي لبضي دوالد يو معلمين تيدا يو دمان تي سو قرب استاكتي ان انت كدب ان اسكول كحمدان واسكول ادب احد وين او الاساسي ان لبضي كون يو صدح دي ان اسكول كون واسكول ادي اهد ان وفي عن دمان ان ارضي دي انو انو اقوم هذيان انت كدب هالكنو حنكو هيا مانسير وانو اخرين دونو ان انير علمي بحديثي أقوم برشدي دي مادي قراني ملك استمر لديو مامولي دمان بري نو وذهي قوي يعني اللو نارتك حري يعني انت سنك قبح حياة وحنا دمان تسكا يعني وحنا قرون وحنا آخرين كل تلنيا إن عمري قوذا إيو عقلي قوذا إيو وقتي قوذا كفاي ديستان أين وحبرتان لكا كلي وحنا بوغني غيبت وحبرشدي يحفزين تا قران كريم حنا وهرينتي لكو لنا يرديد ودروس تكبح حياة يا معلمين تودو كدقي سنة يا أستاذ محمد مهد عبد الرحمن وقابل سنقيبت إشرافك قرآنك كريم كأه يا أرضيدا أستاذ محمد مهد عبد الرحمن وقابل سنقيبت إشرافك قرآنك يا أرضيدا يا سنة وربحين نقسي شغل يا حيان بسم الله الرحمن الرحيم أولا وحن سلام يا تيفيقة هذه أدبان السلام يا نهدان وربحين يريد نقسي شغل عن هينو أنا هرتمق عايقة وحالي لها محمد مهد عبد الرحمن وحنا هاي معلن قرآن وحنا كشقيا سكول كحمدان دكسي هوصلح قيبت قرآن كا وحنا قابل سنة هاي إشراف كا قرآن كا أول لو حنا هاجري معلن فصل قلا لكن هذا سنة كا وحنا قابل سنة هاي إشراف كا قرآن كا ده بقول كأرضا يو إشراف قرآن كا وحي ردان إذا كسي وربحين كوبان قاب كا أن وحبر شد وضن عشرة أن لقيسنو أرضيجا مركة وعشر ككبة حيو معلن كشروط الله رب حاوي إنه إسكفوا جي أرضيجا أرضيجا وقعمها اللابو عتكي سكر وقاعدين يهاي قاب كاسهرت أرضيجا الله رب مركة ورس استعجيسة طلبات أرضيجا مركة وقران كأخرن هيو لما رب معلن كإنه وحوش يجا أما وحفره أرضيجا سجى الله رب إنه وحي عشر كسود ديار صدي isaga laga rabaa inuu cashir kiisu diyaarsan yahay arda diyaarsan oo xalay soo dadaalay oo juhdi soo bixiyay inuu yahay isaga laga rabaa marka saasaanu wax ku wadnaa ardaygu hadii uu cashirka uu yaani laaxin u la yimaado macallinku inuu sheego lama rabo waa loo calaamadinaya waana loo sheegaya halka istaag baa la oranaya diyaar cashirkiisa soo ku diyaarinaya suuradii markay u dhamaato kadib haday tahay suurad adu 10 bog 12 bog oo kala haday tahay ardaygu waxa la rabaa hal mar inuu isku xiro suuradii si loo hubiyo in uu suuradan sugay oo itqaaniyay oo qalbigiisa ay gashay suurada hal mar buu isku xira haday suuradaha dhaadheer oo kala tahay sida baqara oo kale sida ali imraan oo kale sida yunus oo kale suuradaha dhaadheer tahay laba jeer baa looga dhigaa ama saddex jeer ilaa oo cashirkii iyo suuradii la hubiyo oo la xaqiijiyo in ardaygani yaqaanana lama dhaafiyo hadii uu suurada garan waayo saddex maalmood ardaygu oo suurada saddex maalmood ku qaato waxaan u sameynaa ardayga suuradii dib baan ugu celinaa waxaa la rabaa meesha ahamiyadda aan ugu celinayna waxa weeye waxaan rabnaa ardayga suurada uu ka gudbayo in ay tahay suurad uu yaqaano oo u sugan tahay oo maskaxdiisa ku jirta oo qalbigiisa si fiican u gashay oo suuradii ay si fiican u yaqaano marka qaabkaas aan wax ku wadnaa aad iyo aad baad mahadsan tihiin maamulaha qaybta barashada iyo xifdinta quraanka kariimka ah oo la hadlay barnaamijka ayaa sheegay in ardayda siiyaan waxbarasho tayo sare leh maxamed raxmi alxamdulillahi rabbil caalamiin wa bihi nasta'iinu ala umuri dunyaa wa diin sallallahu ala sayidina muhammadin wa sahbihi ajma'iin qaybtani waa qayb waa dugsiga hoose dhexe ee xamdan wuxuu ka isugu jira qayb xifdiga quraanka kariimka ah iyo qayb iskuula iskuulku macnaha ganinka hore waa qaybta xifdiga quraanka baan bixinaa ganinka dambena waxaan bixinaa qaybta iskoolka iskoolku wuxuu ka bilowday ila xadaano ila fasalka 8aad ka weeye waxa la aasaasay sanadkii 2013kii ila hadda fasalka 8aad waxa ka baxay ila 7 dufcadood dugsigu waxa uu diyaaraa garanaysa waxbarashada tayaysan iyo macallimiin tababaran garanaysa xagga quraankana waxaan qaadanaa inta badan macallimiinta ijaasooyinka ka haysta quraanka حاجة سكول كنا معلمين توحوا بدين معلمين education هايستا مركا وحنا وجمع نسان مرة ربع وحبرشة تيسن يا معلمين تابرا كسر دوادة دكسية أسد حي حمدان
وحكوية على مجال البصاص وجران حافظ بالده. وحوق ضمين تاريخ ياساس كدوكسيجا رحلة له كلا دوان وصامري. كشيء كي ما ملحق جود دوكسيجا حمدان عبد القادر محمد يوسف سقح حسين أرديدي لما يصير دوكسيجا حمدان. لكن ديهن مدح دورادة بونتلان يخو دورادة فدرال الصومالية. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هل كان روينا كسود ويو ومانتي مرتين وقوة بعض الصحافة كسعطة سهل كيبل تيفي مركب واحد اللي يسود وهذا كسود وهذا مدرسة مؤسسة حمدان مدرسة حمدان كسود وهذا ما ملك ذي معلمة أرض ذو قام فر بين كسود وينيان ما أهم مركب هو الرجي ونصاب وهذا وح مركي صد حاضوية مركب هذه عاد بعد ما أرتدي مهد علينا وقت جينا قارئ عاد نصهرتين مركا قاعمة فرما نكسولوين دوكسغن حمدان من الراشد وحا أساسي ومال قليه حمدان من الراشد أنا مكتوم وها وصيرك دقالها يدوبي سقايا دعمي مالقا بحيي وحسو مريي هياد لي لذا مندمة دعوة الإسلامية والسودان فدقيد قويهي مركا وحال دسي والبا عوي دغي خوغو هري لا دغا 2000 iyo koodi bishii covid fanaat waxaa la bilaabay dhismiisa 2000 iyo 2 bishii 6 koodeedii isagoo gaba-gaba ah oo bishii 20aad 2000 iyo 2 ayaa waxaa la xiray shirkadda barakaad oo markaa dhaqaal uu ola waxa gaabir ba ku yimi laakiin bishii labaad 2003 ayuu shaqada ka bilaabay ayuu mataqan dhamaaday ardaydu ugu horeesay waxa loo soo wareejiyay oo markaa dugsiga Shaafici laga soo wareejiyay 2003 bishii saddexaad koodeedii ayaa la soo wareejiyay xilga ay shaqo galay dufcada ugu horeysay waxa ka baxday markaa 2000 iyo 3dii iyadoo ay dufcadii sanad dugsiyeedkii 2000 iyo 2dii ila 2003dii xilgaas ayuu maartay ka baxday intee ka dambeysay ardada way ka baxaysay dugsiga dugsigu marba wuxuu soo maray heer luqad carabi ah oo manhaj suudaan wax laga barto 2012kii 2003 ila 2012 wuxuu ku soconayay manhajka Puntland ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee Puntland 2012kii ayaa markaa ittifaaqiyad ama ay wada galeen madaxdii markaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo munadamadii dacwo islaamiga gacanta ku haysay waxa la isla gartay markaa in manhaj suudaan la keeno 2013kii intaas 3 sano ayuu shaqeynayay markii dufcada ugu horeysa ka baxday ayaa hadana waxa yimi khilaaf wasaaradda hadana iyo qoladii madaxda dacwo islaamiga hadana waxa way dib loo soo celiyay manhajkii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta 2015-16 laga soo bilaabo ilaa hadda wuxuu ku shaqeynayaa siyaasadda iyo manhajka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee Puntland ayuu ku shaqeynayaa sida iskuulada kale ugu shaqeeyaan muddada dhan 20 sano oo iskuulku shaqeynayay waxa ka baxday arday gaaraysa 1700 arday 602 arday gabdhi ahaayeen 1179 waxay ahaayeen wiilal waxa Ilaahay mahadiyo ah maanta lagu faani karo oo maamulka macallimiinta dugsiga Xamdaan ku faan kara ah in jiilki ka baxay
ay maanta yihiin hoggaanka ugu sareeya ee dawladaha Puntland, dawladda Puntland iyo dawladda Soomaaliya. Ardayda ka baxday qaar kood waxa ku jiraan aqalada sare ee Soomaaliya, aqalka mataqana baarlamaanka ee Soomaaliya, baarlamaanka Puntland, wasiirre ka yihiin dawladda federaalka Soomaaliya, wasiirre ka yihiin dawladda Puntland. عالم كورنا وكوجيران دخاتيرتا و وين مانتا و انسان و هليا و هبارتي بنتلان شوكتا ايا مارتي سكولا كان كصوب هدي و هدى بدون كودك شقيان اسبتال لدى صوماليا بنتلان سيبا استال لدى كويالا بوساس ماركا الى هي مهدي وي هدفك لو أردينا وحوي أردك ما أنت وحلا برايا مركز توحلا إلى هذا مستقبل كبريد توباته وصح تاسا كترجميس ما لنكست أردك كرسيك برنايا أردكو أبرنايا وحا يساميان أرددو دب إسكول كوصور نقدان مركز جامعات كي إمادان دل يدبت با إياغو وعي قلين يا أرددو أنا الشيقية كرسيك أنا الشيلة فرديين ما أنتنا ما تغانا إياغو وسرابي إمادان ayagoo madaxay yimaadaan taasna waxa weeye waa dhirigelin cadeynaysa ardayga marka fadhiya inuu hiigsado ardayga walaalkiisa shalay kursiga fadhiyay marka waa su'aal fiican weeye manhajkan wasaaradda waxbarashada hadda ay diyaarisay dabcan waa mar had lagu diirsaday weeye sababtu waa maxay waagii hore wasaaraddu waxay soo diyaarin jirtay oo kaliya mowduucyada syllabus fataqana mowduuc ba soo diyaarinaysay chapterada ama mowduucyada macallinka dhigaya internet bugalaya internetka marku galo waxa laga yaaba internetka in 20 qof ama 30 qof ay 10 dhigeen qof si gaar ah u sharaxay caqabad marka kala duwan bi ardayda kala kulmi jireen laakiin hadda waxa Ilaahay mahadiya manhaj midaysan oo waxa weeye aad iyo aad looga shaqeeyay oo waxa weeye ardada oo dhan وسيمان او معلقة ديجايا بنتلان او دن ملكستو كاشوغو اسكول كملكستو كايالو تولو مجالو يو اسمد با ان هل عشر او اسكومدا لوضا ديجايو تاسنو هيكيني دونتا ان انت هاندا اردغو هاوي ماتغانا وسن اقابات كالاكول مدونين وانا منهج لوباهنا وحنا لان هاي مارتي وكوما هاد الينا wasaaradda waxbarashada iyo barbaarista xafiiska maareynta manhajta ee soo diyaarisay aad iyo aad baan uga mahadcelinayna waxaan leenahay caqabad taagneed ayaa maareeytay xal loo helay marka in laga sii badiyo dabcan de wixii niqaasho oo noqdaadana waa wax maareeytay loo celinayo jihada markaas iska leh laakiin manhajka waa lagu diirsaday dabcan iskuulku xamdaan wuxuu ka mid yahay iskuulada ugu faca weyn ugu tunka weyn Puntland heerarku soo marna waa og yahay waxa caqabad ku noqoto xoga yar waxa mudasanadahan dambe inuu san iskuulku ka muuqan tartamada waxana keenay kala wareegi caqabada iskuulka markii horena uu carabi ku ahaay ku baxay manhajka Puntland oo aha iskuulada maartay kaalimaha ugu waaweyn ama ugu sareeya galaya markii carabi loo bedelay haddana carabiga laga wareejiyay xogaa gaab baa ku yimi laakiin insha Allah hadii Ilaahay idmo gaabkaas uu iska bixi doona wuxuuna ku soo noqon doonaa waxaan rajaynayaa inuu ku soo noqdo heerkii ma taqaan heesiisi iyo mid ka weyn insha Allah wax bartaan barwaaq gaarne wax bartaan barwaaq gaarne